kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay amaanka guud ee gobolka Kamadu, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Kamadu, oo aaminada la soo dhaafay shaqooyin ay ka dhacayeen, iyadoo sidoo kale kulankan ay soo qaban qaabiyeen culimada diinka gobolka Kamadu. Waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Kamadu, kan degmada Gaalkacyo, iyo laamaha amniga ee gobolka Kamadu. Ugu horreen waxaa goobta ka hadlay culimada diinka soo qaban qaabiyey kulanka looga hadlayay amaanka guud ee gobolka Kamadu, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyadoo culimada diinka ay sheegeen in magaalada Gaalkacyo ee gobolka Kamadu ay ku soo badanayaan waxyaabaha amaanka dooriya. Koow midnimay nala qaateen in dhammaan laga midoobo dadka dariska ah in nolol loo dhaqmo wanaagsan iyo nabadgelyo waa kuwaan ay u jeedaan, way fadhiyaan alxamdulillahi rabbil caalamiin, layskuma khilaafsana. Waxaa kale oo lagu midoobay waxa xumaanta ah oo Ilaahay uu u caroonayo dhammaantood inaan iska reebno. Intayaas markaan iswaafaqnayna hay-adaha amniga dhammaan oo hadda meesha fadhiya galabta inaan annaguna garab istaagno, ayaguna ficilkii ay fuliyaan inta weeye inta meeshaan layskugu yimid iyo iclaamkaas soo dhawaada soo dhawaada hay-adihii amnigii soo dhawaada waa fadhidaan. Dhammaan dadka jooga iyo dadka dibadda dhagaha ka qaada ficil wanaagsan oo bilowda, intayada kale oo qalbi iyo qaalabba hay-adaha amniga ku taageerna xumaanta in la zuuliyo, midnimo iyo dhaqan wanaagsan in la helo. Sida culimmadu sheegeen, kow, dariska deegaankan ku hareeraysan nabad in lagula dhaqmo, dhibaato way dhacaysaa. Bani aadam baa nahay, meel walbaa dadku iskaga xiran yahay. Waxyaabaha dhaca xal iyo nabad iyo walaalnimo in lagu dhammeeyo. Qodobka kale waxaa soo kordhay fisqigii guud oo awal iska jiray ee isbaarada soo jireenka ah ay madaxda u ahayd. Waxaa soo kordhay khamro muddo dhowr sana ah deegaankanaga si gaara u saamaysay, waana aaminsanahay deegaanada kale inaysan la qabin. Khamradii waxay dhashay fisqiga iyo fawaaxishta dembiyada la galo kuwa ugu xunxun oo kale, oo qatligu uu ka mid yahay, oo dilku uu ka mid yahay ayay dhashay. Haddaan laga hortagina ciqaab Ilaahay baan khatar una. Dhanka kale, duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa culimoodiinka gobolka Kamadu ku bugaadiyey kulamada lagu xoojinayo ammaanka magaalada Gaalkacyo oo ay ka wadaan isla gudaha magaalada. Waa awood kale oo gaara weeye oo hadalkooda la ixtiraamo, moral authority baa leeyahay. Wixii ay yidhaahdaan baa lagu kalsoon yahay, iyagoo niman qoryaysata maaha. Marka inay awooddoodii bannaanka soo dhigeen oo ay dareenkii qaateen deegaanka wax ka hadlaysan yahay, culimada waan soo dhaweynaynaa. Hal sii wadaan leenahay, hal la shaqeeyaa tiraahdeen waa la shaqeynaya, waan qaadanay. Wiilka sheekhu hadalladu uu sheegay rag badan baa dhibsanahay, laakiin ila xir baa sii dhiman. Kulli waana gaari doonaa, wax badan baa laysweydiinayaa. Ninka ciidanka amniga kala hor yimaada qoriga, marna waxaa laga yaabaa in askariga qaranku uu ku qaldamo qofka shacabka, marna waxaa laga yaabaa in geed hadur ah uu qori la soo aado ciidanka amniga uu shaqays hor istaago. Ninkaas in maaragtay wax layskaga ogaado, in maaragtay hadduu tobari waxaalay dhici jiray. Guddoomiyaha gobolka Kamadu ayaa shacabka reer Gaalkacyo ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee gobolka Kamadu, sidoo kalena waxa uu bugaadiyey culimadii soo qaban qaabisay kulanka looga hadlayay amniga gobolka Kamadu, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ujeedada aan u socono waxa ahayd magaalada amniga in la sugo iyo dadku waxay ku noolyihiin inay ogaadaan. Waxaan rabnaa marka, maadaama aad dowladduna idmatay, adinkoo odo dhaqameed iyo culimmo aadna idmateen, inaanu helno saxiix. Dowladda waan ka haysanaa, waxaan la qabanayna waa idin sheegno, waa inaanu ka helno culimmada iyo odayaasha aan saxiix keeno. Haddii wiilka Cabdiraxmaan Isxaaq uu dembi galo, inaan sariixa in la ciqaabo oo sharcigu waxa uu qabo midka madaniga ah iyo midda kaata la marinayo aan ogolaado. Taas horta waxaan rabnaa afka hadal marana noqono. Berisu waxa aan bilaabaynaa laba maalmood gudahood inaan sariixii oday dhaqameedka inagoo goojo ah ugu gatiin.
محمد محيدين صحن صحو الشبه التي في قال كعلي.